بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسن شيخ دلكيني دميو حراشي دمي عيسى ياب كالوين كديدنا صوماليا كعا كرغاد علم صوماليا كعا كفكا و عرابي صوماليا كعا دتك صوماليا يا مالي شريبي تاغنت هاي ولا ليا دلكن مانتا مش او مرايو ومال ادي ادو خطر بدن حسن دلكيني و بوا بابي بول رواب و ادمي حسن شيخ دلكيني ولا ليا وحوايا دغارها لسو شيغيو اي حارستا بدن لي يا حسن الشيخ السبب يا هاي باندين دول استاغ يا هاي سي قدبي يا او غارسي دادك الصوماليات ولا ليا مانتا وحال الشيخ يا لبا ور او نحدين بدن ايا وحاوي محاكرا صعد عيا وميديا كتشرا قدوك كواد وين محاكرا دمعي يوتوبيا بد عص اي وحاوي محاكرا داي ولي اي وضو برلمان كيدنا اي عمر ساي او مقرس اي قدبي سي سي اي وان سحيان مر هدي اي ان سحيان حقو دي وحاوي شعب وكنقون ايا نيني يتمرتي بي تغيسا قلب ككلا وحاوي محاكرا قبل الله باي يا بكول يا محاكرا تشبلان وها صوغالي عيدا ما خور له او ايتوبيا انا ايا صوغالي لبدا دقارود باوا لبدا دقارود او خطر بدن لبدا اس الريموتنا وحا كم مسؤولة حسن الشيخ با كم مسؤولة وايا حسن الشيخ استقع ايا لو دار يا دل كان يا دد كان حدوده يسا يا دد كيسا يا دين تيسا ومدن با حسن الشيخ استقع دار امري من ماذا دولك يا دادك يا محاكرة ضي بدا دمان يا محاكرة دين تبا إنه محاكرة إلى علينا يو كتاب شاب عبو مرة أنا سكين دول تاجا مرك حسن الشيخ سيدا أو إنو دك راي أين أنا وحوي دغري مقرة تضي دع ما من مقرة تضع ضد بدني أنا مقرة سكبر عرق سنين ولا ليا الحسن الشيخ وحوي وحا أو محاكرة ضي دون يا كرسي أبهيد انتي أو كوي كوري أي وين ayuu wuxuu rabaa isii maxaa ku raadaa inuu magaranaysa maxaa ku raadaa kursi boqortooyo abu doonaya kursiga boqortooyada waa ka siisi uu ku fadhiyo xoog ku qabsaday marka wuxuu isleeyahay maadaama aad xamar ka soo jeedo xamarna caasimada Soomaaliya ay tahay oo nukaal halkaas aad waxa ka aad ka aasaasi kartaa dawlad boqortooyo ah oo aan waliga ayaalaha ka dhicin taasina waxay keentay cid kasta oo han siyaasadeed leh inuu maxaa ku raageys ka galiyo oo umada Soomaaliyeed cid walba inuu ka ilaaliyo kursiga uu yiraahdo maxaa kula qof kasto han siyaasadeed leh inuu target gareeyo oo uu magaranaysa ka fogaado oo aanu umada Soomaaliyeed u kala geeyo oo aanu sidii ay ahayd ugu dhaartay umada Soomaaliyeed inaanu ugu adeegin waad ogeydeen oo ilaa maalintii Itoobiya ay magaranaysa maxaa kula daa ay damaceeda ay heshiiskaas xaraanta ay galeen iyo niman kale yiraahdo argagixisada SNM weli shir intaas oo magaranaysa maxaa kula ilaa dhowr iyo soddon mise dhowri afartan maxaa kula safar buu galay oo uu inoogu sheegayo in uu maxaa kula ka dacwoonayo maxaa kula damca Itoobiya hal shir oo umada Soomaaliyeed ay leedahay oo uu magaranaysa umada Soomaaliyeed isugu yaaray oo uu yiri war sidee waxan ka yeelaa ma jirin bal kuwii uu ballan qaaday ee magaranow uu ku ballan qaaday ee uu yiri gogas baynu isugu imanayna dadka Soomaaliyeed ee masamileeda siyaasadda halkaas aynu kaga wada tashanayna waa ka boodo waa diiday ergadii maxaa ku raaday gashay arintaa oo ah madaxweynayaashii maxaa ku raaday hore Sheikh Sharif iyo Farmaajo waa diiday wax allaale haddana duulaan wuxuu ku qaaday ninkale oo lafta gareen iyo Axmed Madobe duulaan ku qaaday si uu isagu kursiga u salaxdo oo umada Soomaaliyeed magaranaysa uu koonfur galbeedna u qabsado hadhowna Jubaland u qabsado dabadeedna waxa weey sida uu kursiga isagu ugu sii fadhiyo ayaa waxa weey maxaa ku raaday hadda magaranaysa maxaa ku halkaas la isku saagay dabadeedna wuxuu yiri ciidamada Itoobiya ayaa caqabad ugu ah waa inay baxaan ciidamada Itoobiya uma bixin in ay waxa weey maxaa ku raaday dalkeena ugu soo duuleen waaye maalintii ay waxa weey dhacdadu dhacday ayuu saari lahaa wiin badan baynu niri war Itoobiya ciidamada Itoobiya ka saar meesha sanad baa ka soo wareegtay saa waxa weey maxaa ku raaday muddada intaa la eeg waxa uu haystay waxa weey maxaa ku raaday wuxuu arkayay inaanay isaga wax culays ku ahayn hadda markii xaaladda soo dhawaatay ayuu wuxuu yiri may waxa weey maxaa ku raaday koonfur galbeed si aan u bedelo lafta gareen oo aan meesha uga saarno waa cito ciidamada Itoobiya saara Jubaland wayna ka saarna ka bacdina waxa weey maxaa ku raaday halka waxa ka gaab uu ka soo baxay nimankii meesha joogay ee iyaguna de kursiga doonayay ayaa yiri damay anaguna waxa weey xaq waxaan u leenahay haddii Xasan waa in kursiga doonayso oo dal iyo dad aan dan kala hayn anaguna kursiga kama tagayno nimba nimbu ku xumaynaya
نمبا نمبو كحمينيا دالكي صوماليات إيا داتكي صوماليات إيا محاكونا ديجي صوماليات وحا لغو وايايا ولغو قميسانيا وقعانتين ايوغا بحيسا وحا ويا دامع سياسي با يوغا بحيسا دامع حاسا الشيخ قرعان با يوغا بحيسا دامع محاكونا دا سياسيين دا قرعان اما داني ها نقضى دمانتود با يوغا بحيسا وايا دمانتين وحا ويا وحدينان اينان وحا ويا دالكينا بدباسن دامع فاشحون شعب كدمن ظالمين تادب تاغن بويغو بحسا سيدا درتين وحان لا شعب كصوماليات وين فرق كعان شعب كصوماليات ميل وين حصل الشيخ لوغو مدهر هذا وين محاكل عد والبا وكسو هرشي دم نمدا امدا صوماليات وين لوغو مدهر هذا وين ددك صوماليات اي دلكو دفاعنا وين كعمان شعب ان دلك ان كوبد باسنا وين عيدمد صب عيدمد اجنبي دمانتود وين اسك سارا سياس خن او دنا وين طلب كقادنا افر يو صدن سنه دخلكي وجيددي لغا لها inaynu isaysano 4 iyo 7 sano maanta ayaynu hayna wa adiga arkaya waxa weey maxaa ku raad ayay badi ma la qaadanaya oo ba magaranaysa deegaamadii ma lagu magaranaysa lagu soo xogaysanaysa oo ciid maal walba ciidamo hor la soo yaa ka kicinaya barito yaa ka kicinaya ku dhawr 20 ka sano jooga amison ba hadal ma haday baxaan waxa weey shabaab ba meesha qabsanaysa yaa ka bixinaya yaa ka saaraya inta aad ugu is khilaafsan tahay oo qof qof eegayo oo qabyaalada ay qashigaad ka shaqeynaysa war Soomaaliya ka kacabaadin leh war Soomaaliya fadhiga ka kaca oo hadda dig leedihiin oo damir leedihiin oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkan idinka ku filanay kaca oo magaranaysa meel wal mudaharaad ka dhiga oo banaa banaanka u soo baxa ilaahayna haydin kara siyo allahumma balaghtu allahumma balaghtu ilaahumma u shaagay rabbiga oo aad yaa bani salaam ya allah haydin ku duwa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.